State of Ohio, Tennessee, Chicago, Kentucky, iyo state kale ee ka soo qayb galay munaasabadanba. Waxaan mar labaad mahadnaqayaa si buuxda jaaliyadda Somaliland, laamaha xisbiga iyo madaxda xisbiga ee gobolladaas ama statiskaas na soo dhaweeyey xafladan sida heerka sare loo soo abaabulayna ama loo soo agaasimayna. Soo agaasimay waxaan leenaa waa mahadsantihiin. Safarka kurnimida weynaha Maraykan dhow ujeedo lahaa. Ujeedada koowaad waxay ahayd inaanu la kulanno, intaanu la kulmi karno hay-adaha dowladda Maraykan. Talabaadna waxay ahayd inaan la kulanno jaaliyadaha Somaliland. Saddexaadna waxay ahayd inaan la kulanno madaxda iyo laamaha xisbiga wadani iyo taageerayaashiisa. Sawudambaysa waxaa yaro la kulanno shakhsiyaadka ama dadka danaynaya Somaliland iyo shirkadaha ama ganacsatada Maraykan ee danaynaysa Somaliland. Intii aan laga joognay qodobka koowaad, waxaa nooga suurta galay inaanu la kulanno wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ama State Departmentka oo meesha laga jaangooyo siyaasadda dibadda ee Maraykan. Waxaan kaloo la kulannay baarlamaanka dalka Maraykan labadiisa aqal. Waxaan kaloo la kulannay hay-adda kaalmada bixisa ama u qaabilsan kaalmada ee dalka Maraykanka USAID. Waxaan kaloo la kulannay heshiiska siyaasadda Maraykan laga jaangooyo mid ka mid ah oo Heritage Foundation. Dhammaantood waxaanu kala hadalnay arrimaha Somaliland. Waxaanu kala hadalnay horumarka Somaliland. Waxaanu uga hawlannay abaaraha, doorashooyinka, diiwaangelinta iyo baahiyaha kale ee Somaliland iyo ictiraafka Somaliland. Waxaa nooga muuqatay halkaas oo nooga soo baxday in qurbajoogu arrinta ictiraafka uu door weyn ku leeyahay, waayo dad Maraykanki hadda waxaa doonataan congressmen, waxaa doonataan senators. Taasi waxay idiin sahlaysaa inaad saameyn ku yeelataan dadka aad doonataan kalana hadashaan arrimaha Somaliland. Sida halka laydinka sheegay jaaliyadda South Sudan markii la ictiraafayay dalkeeda, kaalin weyn bay ku lahayd arrintaas. Waxaa qabataa arrintaa mid lamid ah inaad qaadan karaysa arrintakuna jaaliyadaha. Waxaan jeclahay inaan dhowrkii gudoodka idhaahdo barnaamijka siyaasiga ee xisbiga aanu soo bandhignay bishii 12-aad ee sanadkii hore. Barnaamijkaas waxaa keenaysaa websiteka xisbiga iyo fara badan oo ku jira internetka, isagoo ku qoran af-Soomaali iyo isagoo ku qoran intiina ku adeegaya af-Soomaaligu af-Ingiriisi. Barnaamijka xisbiga wuxuu ku salaysan yahay laba arrimood oo tiir dhexaad u ah: mid waa in la helo dal midaysan iyo dad midaysan. Annagoo qodobka ka duuleyna, waxaan ugu baahnaynaa khaatimo iyo qaybaha kale ka maqan Somaliland inay ka qayb qaataan isbeddelka ka dhacaya Somaliland. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo diiran, waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa Somaliland inay la hadasho, la soo dhaweeyo, albaabada laga furo, kana qayb qaataan
diiwaangelinta iyo doorashada. Taas ayaa keeni karta in isbedelka cadaaladda ay doonayaan la dhaliyo. Waxaa kale oo barnaamijka saldhig u ah in la helo horumar ku salaysan cadaalad. Haddaan soo koobo, barnaamijku wuxuu ka kooban yahay shan tiir. Shanta tiirka ugu horreeya waxa weeyaan sidii loo heli lahaa ictiraafka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Rog maalka ictiraafka xisbiga wuxuu ku qoran yahay barnaamijka, waan inshaallah inaad akhridaan. Qodobka labaad waxa weeye sidii loo kobcinayo dhaqaalaha. Qodobka saddexaad wax badan bay Soomaaliland qabsatay, shan iyo labaatankii sano soo jirtay, laakiin waxay u baahan yihiin dib loogu noqdo. Qodobkaasina waxa weeye la sameeyo reform ku saabsan siyaasadda, dhaqaalaha, cadaaladda. Qodobka afraad waxa weeye in la adkeeyo amniga guud ee qaranka. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye kor u qaadidda nolosha muwaadinka iyo in la sameeyo maamul wanaag. Waxaan jecelahay inaad ka qayb qaadataan barnaamijkaas. Haddaad wax ka bedelaysaan, haddaad rayi ku soo daraysaan, weli waa qabiyo qoraal ama draft. Soomaaliland maanta waxaa ka warqabtaan waxay ku jirnaa diiwaangelin. Dariiq dheer bay soo martay diiwaangelintaasi. Marar badan baa la hakiyey, marar badan baa dib loo dhigay, laakiin alxamdulilah maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Waxay maanta maraysaa gobolka Maroodi Jeex. Gobollo badanna way ka soo qabsootay, si wanaagsan bay u bilaabatay, si wanaagsan bay uga dhammaatay. Ugu horreeyay gobolka Togdheer, Hawdal, Saaxil, Gabiiley, Beledweyne, intaa way ka dhammaatay. Waxay maanta ku guda jirnaa gobolkii caasimadda Maroodi Jeex oo filayo inay ka dhammaanayso 7-daadka bishan ku jirto. Dhammaan muwaadiniinta Soomaaliland waxaan jecelahay inay ka qayb qaataan arrintaas. Taasi waxay fursad u siinaysaa muwaadinka inuu codeeyo ama uu yeesho xaqa codeynta. Laba gobol baa inoo arsan, gobolka Sanaag iyo gobolka Soo. Soomaaliland waxay ka kooban tahay waxaa laga yaabaa isweydiinaysaa dadkaa gobollada kale talobaheed, laakiin Soomaaliland waxay ka kooban tahay gobollo doorasho oo lix ah iyo gobollo kale oo madaxweynihii hore daahir riyaale iyo madaxweyne siraayaba bixiyeen. Waa gobollo, waa gobollo maamul, laakiin gobollo doorasho oo dhan kuwa lix. Markaa gobolladaas haray gaar ahaan Soo iyo Sanaag barina waxaan ugu baaqaynaa shacbigu inay arrintaa ka qayb qaataan, isdiiwaangeliyaan si ay uga qayb qaataan doorashada, si ay uga qayb qaataan codeynta, si ay uga qaataan isbedelka. Shacbiga intiisa badan waanu soo marnay xilligii diiwaangelintu ka socotay, waa shacbi 99% markaan qiyaasno isbedel u baahan ama isbedel rajeynaya. Jaaliyadda Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa midnimo, waxaan ugu baaqaynaa inay arrimaha Soomaaliland u midoobaan, waxaan ugu baaqaynaa arrimahooda halkan jaaliyad ahaan inay u midoobaan. Taasi waxay siinaysaa inay cod ku yeeshaan halkan laftigeeda. Waxaan kale ugu baaqaynaa inay qayb ka qaataan arrinta arrimaha Soomaaliland oo ay saameyn badan saan qabo ku yeelan karaan. Injineer Magan wuxuu tusay Axmed Aadeeri runtii tusaale wanaagsan ku noqon karaa. Wuu dadaalay, wuxuu la xidhiidhay saaxiibo badan u leeyahay, wuxuu la xidhiidhay wasaaradda arrimaha dowladda,
wuxuu la xiriiray senatka, wuxuu la xiriiray kongreska. Marka intay ku dhammaantiin waa qaban kartaa, soo ma qaban kartaa? Hamdu waa mahadsanyahay idinku, intaan lagu waa qaban kartaan. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan idinka mahadbaqaynaa soo dhaweyntiinna, waxaan idinka mahadbaqaynaa midnimada idinka muuqata jaaliyad ahaan. Sabaa inaad ha noolaato, sabaa inaad ha guulaysato. Waa mahadsantihiin.